wasiirka sida goonida ah inuu tamiidiyaha qarash badan siiyo madaxtooyadii iyo dhammaan xubnihii golaha in badan ka mid ah inay suuqa soo galaan oo ay xildhibaanada aflagaadeeyaan taa laftirkeeda xadgudubka waana qodo badan kusoo eedeeyeen maadaa og lakiin inuu lacag siiyey dabcan arma yihiin dad wadaniyiin oo difaacaya wasiirka iyo xaqiiqatan annaga waxaan ka hadlayna waa wax sida xildhibaano golo shacab aan nahay meesha ay amarada kasoo fulayeen idaacadaha saaxiibada isaga iyo weliba dadka qaraabaha iyo sida qabiilka loo kicinayo waxaaba wasiirkaa ka dambeeyey wasiirka dabcan dhaqankaas markuu banaanka joogo isagaa sameyn jiray hadda markay ku timid isla dhaqankii markuu banaanka joogo mucaaradka ahaa waagii dowladdii hore iyo intuusan muxuu ah xilka dowladeeda qaban wuxuu sameyn jiray buu sameeyeywaxa la leeyahay xildhibaanadu waxay wasiirka ugu dhegan yihiin lufluf ama dano ay wasaaradda ka lahaayeen tusaale xildhibaanada qaar fiisayaal baa la siin jiray waxyaabahaasay waayeen taas ma sax baha in wasiirka isaga uu sameeyey falal musuqmaasuq oo arintan baasaboorada la saabsan kan viisaha ku saabsan horeyna waa u sameeyey hadda wasiirka yahayna waa uu sameeyey marka waxaan rabnaa ciddii difaacan lahayd laakiin annaga waxaan ognahay golo ahaan xafiiskiisa inuu musuqmaasuq badan galay weliba private companies uu xataa tasdiiqay ardadii meeshii ay dowladdu ka raadin lahayd lacag oo kaalimeelo kale ay shacabkii ku noqotay oo weliba waxaad xasuustaa meel tasdiiq $20 ay ahayd ilaa $40 hadda in lagu muqallasnimada uu dadka xildhibaanada ku eedeen isagay kasoo bilowdaan isagayna ku dhammaadaan maamulkii dowladeed inuu isaga isku soo koobo isaga iyo 4 boorsada u wada taana laftirkeeda waa xadgudub sharci waaye sharcigii service law ayuu ku xadgudbay wuxuu ku xadgudbay nidaamkii dowladeed ee diblomaasiyadda iyo kulli etoobiya dabcan dal daris waaye arrimo badan oo naga dhexeyn waa jira arrimaha isku khilaafsanna waa jira marka runtii in etoobiya loogu mamarsiyoodo waxyaabaha xildhibaanadu ay shirkooda jira ay ku sheegeen waa ayaan darmarmasiima etoobiya si toos ee xildhibaan saadiq badda soomaaliya ay ugu soo xadgudubto ilaa haddana ay u sheeganaysaa marka muwaadiniin baa tiin miyaysan ahayn in dagaalka dowladda safkeeda aada soo gashaan oo dhanka etoobiya wasiirku maxamed maanta siiye waxaa waaye xadgudubyo badan iyo aflagaadooyin tiro badan ayuu xildhibaanada kula kacay simple isdaad waxaa xasuustaa markii xildhibaano ani aan ku jiray aan press conference qabanay oo aan runtii kaga hadlaynay xaalad markaaseyto dad mudaaharaade oo xaq u lahaa ay jeediyeen xildhibaano in la dilo ninkii soo jeeday buu ahaa marka xaqna inuu u leeyahay inuu hadalkaa dhaho laakiin etoobiya dabcan war-saxaafadeedkiina iyo kulankiina waxa uu u muuqday baa la leeyahay in etoobiya aad taageero u ahaydeen dadka aada sheegaysid oo reer koonfur galbeed si cad bay u taageereen etoobiya marka ka muwaadin ahaan miyuusan wasiirku arrintaas idinku dhaleceyn karin anagu xaqiiqatan gardaro garab og ayaan wasiir fiqi baa hortii yiri wasiiro kalaa yiri agaasimayaal kaleoo garab taagnaa oo ku faraxsanaa hadalkaas ayaa garab taagnaa wasaab guribyo u madaxweynuhu ku jira laga abaabulaayo guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa banaan baxayo banaanka la taagnaa oo ma aha in colaad isteedyada gudahood laga abuuro ma aha in beelaha soomaaliyeed la hubeeyo ama macawisliya waxun si un u dhih ma aha in laysu hub aruursado laysu handado dalkan haddii madaxweyne ama dictatorial tendency la rabo in la aado waxaan u malaynayaa suurtagal ma aha madaxweynuhuna awooddeeda ma hayo madaxweyneyaal iyo dadka horeeya kana dhaqaalahu badnaa ayaa gaarsiin waayo magaalada muqdisho keliya amnigeeda ayaan madaxweynaha uga fadhinaa waxa uu inta kusoo aruurinayaa xaqiiqatan mucaaradkii saciidani dabcan ujeed kasta halaga lahaado laakiin dadka puntland dad ka garaadiya aragti dheer waa in ciidamo gudaha dalka gudaha puntland lagu aruuriyo xamarna laga dacmiyo arrintaas waxay dib ugu soo noqonaysaa madaxweynaha internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah